iyagayga waatan ka jaray higil ka feeraaye anaaba iyo maanto kale buu haybad leeyihiin halmaa gooshu geelay sidii hiru gallacdaye hayinkii baxsani awrta waa ugu horreeyaye idinkuu ka maagona isagaa loo hormariyaye isagaa haraad kala baxa ama dhaanshuuye isaga gugo hawd kaday taga habeenkii cirro waa halbawli xusbiga waana la hubaye dadko dhammiina wau helan yahay hayb kastuu yahay hurdadan ka soo kacay markaan helay warkiisiye hindidan xafiiskii saymi hirta waa beriye hareer afardaa kaga jiro keenay heegaday waxataay hoggaankii dalko waana la hubaye ilaahay hagaag kugu beeg doorashaa hagaagsan halyaygii dalkaad noqon haddaan hubiyey taariikh afartaa haday intaan ka dayay hilin ma qaadsiiyey higma siiyey waatii wax badan loo hamuun qabeeye hambalyi iyo salaan haybad wacan hadiyad nuusiiyey ragga qaarkii way hiifaye ama kagaye uma soba hogbay leedahayee meel ma ku hagaajay awliyada hoygeedii iyo hilinka cirqabo halkii garada iyo ilaa haraadi buu hodle hadaftimi iyo hoosada berbera harawadi laska hadaftimi iyo hoosada berbera harawadi laska warhawdi iyo ciladaad mareer hegan ku istaag awdiyo ilaa dad madheer heegan ku istaagiye hargeysiyo burciyo booramaan cidi ha weynayne wa shacabka calanka huwadaad hogol cas mudaaye hadafkoodu waa wada wadani haybna may ahaye habqab yaaladeed iyo la dhaaf maanta reer hebele ilaahay wuxuu yidhi habqab yaaladeed iyo la dhaaf maanta reer hebele intaasoo dhanba intaasaa habeen iyo daraar ku hamuun qabay intaasaa habeen iyo daraar ku hamuun qabay afartaa hadii ambartiyo hadalladay diidhe higma siiyey waatii wax badan loo hamuun qabeeyey hambalyi iyo salaan haybad wacan hadiyad mubsiiyey ragga qaarkii way hifayeeha makaga yeeshay uma soba hogbay leedahayee meel ma ku hagaaj uma soba hogbay leedahayee meel ma ku hagaajay haddii aa codkiina u hurtaan hana teg guushiye shacabka badaa dalku horumar buu gaadhayaa hay-adaa imani dalku horumar buu gaadhayaa hay-adaa imani shacabka badaa ku halligmuu ugu horraysiine sixir baraarka haadhkiiyo kulkuu hoosu soo dhigiye dekaddaa shishay yuu hantiyaa ka hodmi doontaane ciidamada hubkiiyo qalaabka sidaa hoy dugsoon geli ciidamada hubkiiyo qalabka sidaa hoy dugsoon geliye intaasoo dhan buu hananayaa oo hana hubaye ilaahay hagaag kugu beeg doorashaa hagaagsan ilaahay hagaag kugu beeg doorashaa hagaagsan hayin iyo dayiin kugu gure hirta waa beriga madaxweyne heer sare anagoo hanaadka loo ah.
madaxweyne heer sare anagoo hanad kallo ayo hodiyo ayaan kaw dheero ana hubay haddii aanu habeen dhaladahayn libin ma hoyeene haddii aanu habeen dhaladahayn libin ma hoyeene halganku ku jiro iyo wuxuu hawla qabanayo waxa uu hiraabta u kalloo hirta waa beriga oo u halkeeda ugu tago habarta meel joogta warwaahiba ilaahay baxshiyo hawlogaadnimo warwaahiba ilaahay baxsha hawlogaadnimo dowladda hareera iyo heeladka adduunka ilaahay halkii aad tagtaba kaaga yeel hodune halyaygii dalkaad noqon haddaan hubiyey taariikh.